boqol ee suuratulbaqara ka mid wuxuuna ku saabsan yahay soonka iyo wujuubitaankiisa ilaahay wujuubiyey. ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waa la faral yeelay calaykum korkiina assiyaamu soomid ayaa laydinku faral yeelay, kamaa sidii kutiba loo faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinku horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta asagoo u dhawaaqahaya farayana una sheegahaya wujuubitaanka soonka ugu wujuubiyey iyo xikmada ugu wujuubiyey. wuxuu leeyahay dadkii ilaahay rumeeyeeno waxaa dushiina lagu faray oo bimacnaa lagu faral yeelay soomid, in aad soontaan ayaa laydinku faral yeelay. marka ilaahay wuxuu xusuusinhayaa soonkaas faral yeelitaankiisu inayna ummadan muxamadiyada ku gooni ahayn oo ilaahay uu ku faral yeeli jiray ambiyadii ilaahay uu soo diri jiray ee rusushii hore ummadahoodana sidaa ay gaarsiin jireen. kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii hore ilaahay ugu faral yeelay sidaasoo kaleetaa ilaahay idinku faral yeelay. haddaba shabihitaanka ama faralkaas la isku tusaalaynhayo ma aha macnuhu in bishaan annagu ilaahay nagu waajibiyey ee bisha soon ah in bil walba oo sidaasoo kaleeta ambiyadii soonkeedu ku waajibi jiray oo soonku tirsiga iyo tayadabu isaga mid yahay, macnaha saa maaha. ee waxa weeyaan wujuubitaanka asalkiisa ayay wadaagsanayeen. waxaa dhacaysa inaan tirsigaas u ka yaraa bishiiba 3 maalmood inuu ahaa sida riwaayad ku soo aroortay, in kayfiye kale uu ahaa, sidaasaa dhacaysa. marka ilaahi wuxuu leeyahay soonka sida laidinku faral yeelay ayaa ummadihii horena loogu faral yeelay, oo faralnimadu way wada saarayd. rasuul ilaahay uu soo diraba soon baa ilaahay ku waajibin jiray. xikmada marka ilaahay uu waajibiyey soonka lacallakum tattaquuna weeyaan, likay tattaquu inaad cabsataan oo aad xumida iska ilaalisaan, ilaahay ciqaabkiisa iska ilaalisaan. sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, assawmu junna, soonku waa gaashaan oo qofku kaga gaashaanto xumid kasta uu kaga gaashaanto. qofku wuxuu barahayaa in uu naftiisa hogaamiyo oo ayna ayadu hogaaminin. waxa weeyaan soonku kaalmo qofka uu u kaalmaynhayo shaydaanka cadaawanimadiisii waswaasintiisa uga kaalmaynhayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku caddeeyey. shaydaanku wuxuu ku socdaa dadka dhiiggiisa, xididadiisa, urug sidaasoo kaleeto oo dadka dhexdiisa ah ayuu ku socdaa. marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku bani aadamka wuxuu kaga dureersadaa dhiigga meelaha uu ku dureersado. ciriiriya buu yidhi, gaajo ku ciriiriya, gaajadaa daacada ilaahi iyo soonkaa lagu gaajoonhayo ku ciriiriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. marka qofka soomahaya shaydaankii waswaas u heli maayo, gaashaan buu ka helayaa. waxaa kaleeto jirta qofku gaajadaas in ay keenayso inuu nafta wax badanay rabta ka celinhayo, waxyaalo badanoo nafta ay doonayso, ishtahaynayso, jeceshahay, wixii uu u bartay caadada ahaa, muxuu ahaa qabqabowgii iyo cunadii iyo biyihii, waxaasoo dhan ayuu nafta ka qabanhayaa. kolka naftii waxay baranaysaa hogaamin uu asagu hogaaminhayo ayay baranaysaa. marka soonku tababar weeyaan, waa tababar ilaahi ah uu dadka ku tababarhayo. qofku kolka uu bishaa uu naftiisa hogaaminhayo intaa xumid kasta uu ka qabanhayo, ma aha soonka waxa la doonaya qofku inuu ka qabto cunto iyo cabidda keliya. waxyaalo badan nafta shahawaadkeeda ku saabsan ayuu nafta ka qabanhaya.
baa jira ayana fadligaas waxay ku mudatay qur-aanka soo dejintiisa dhexdeeda la soo dejiyey shahru ramadaana weeyaan bisha ramadaan alladii shaharkaasoo unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aankii la soo dejiyey hudan xaaluu yahay hanuun linnaasi dadka uu yahay iyo wabayinaatin aayaad cadcad xaaluu yahay min alhudaa hanuun iyo walfurqaani kuwa kala bixinhaya xaq iyo baadilka iyo xaaraamta iyo xalaash bisha ramadaan ayaa qur-aanka la soo dejiyay haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu ku soo degayay 23 sano kusoo degayay markaliina laguma soo dejiyeyni koox koox iyo aayad iyo suura iyo hadba muxuu ahaa munaasabada taallo iyo muxuu ahaa ka jawaabideeda ayaa qur-aanka ugu soo degayay haddana halkan ilaahay wuxuu leeyahay bisha ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey laba xaalo ayaa ixtimaalaya in dejintaa bisha ramadaan la soo dejiyey loo wado jumla ahaan in lawxul maxfuudka laga soo dejiyey oo markaa bayt la yidhaha baytulcuzza ee samada adduunyadu soo xigta korkeeda ah halkaas la keenay dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaas aayar looga soo dejinay taa waa ixtimaalaysa iyo in loo wado dejitaankiisa ayaa bilowday bisha ramadaan oo habeenkii nebiga lagu bilaabay qur-aanka soo dejitaankiisa ayaa ramadaan aha bil ramadaan aha waqtigii qur-aanka aayaadka ugu horreeya ay kusoo degeen ilaahay u yidhi subxaanahu watacaala iqra bismi rabbik waxay ahayd bil ramadaan faman shahida qofkii xaadira oo minkum adinkayda ka mid ah bishii markay soo gashay xaadir ah falyasum ha soom faman shahida minkum ashahra falyasum qofkii bishii xaadira isagoon musaafir ahayn isagoon jiranayn bishii xaadir ah oo muqiim oo gurigiisa jooga bishii markay dhalatay falyasumhu ha soomo waa amar weeyaan ilaahay uu amraayo waman qofkii kaana ahaaday mariidan qof jirin aw calaa safarin safar dushi ahaaday faciddatun tirsi ayaa korkiisa min ayaamin maalmo uu ka tiriyo ukhara oo kaleeto yuriidu llahu ilaahay wuu doonayaa bikum adinka alyusra fudayd idinla doonaya walaa yuriidu bikum alcusra culays idinla dooni mahay walitukmilu lciddata inaad tirsiga kamishaan buu doonaya walitukabiru llaha ilaahay inaad weynaysaan calaa maa hadaakum waxuu idinku hanuuniyey darteed walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna yaa shukrida cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 186 ee suuratulbaqara ka mid ah waxaana weeyaan cashir ay ahayd horay inuu u baxo hase yeeshee la dhaafay dadweynuna codsadeen in loogu soo celiyo ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waidaa sa'alaka haddii ay ku su'aalaan cibaadii addoomankayga cannii xaggayga ay kaa su'aalaan fa innii anugu qariibun baan nahay kii dhow ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci kan baryahaya baryadiisa waan ajiibaa idaa dacaani haddii uu ibaryo fa
ha ahaatee iska cuna iskana cadda ilaa liilanka cawadii iyo liilanka maalintii ay kala caddaadaan ee fajirka waa beriga ah xataa yatabayana intuu caddaada lakum idinka alkhaydu liilanku alabyadu cad min alkhaydi alaswadu ka caddaado liilanka cadoo min alfajri waxaa weeyaan habeenka iyo maalinta markay kala soocmahayaan waagu markuu soo berihayo halkaa waxaad arkaysaa wax dilaacay oo kaleeto liilan cad inuu meesha ka muuqanayo waaga beriintiisa waxaa jira fajar ama waa beri la yidhaahdo beenaale oo inta iftiin meeshaa ka soo baxo cirka uu kusoo taagmahayo dabadeedna mugdi uu ka dambaynayo kaa waxaa la yidhahda alfajru lkaadib baa la yidhahda fajirka beenta ah weeyaan kaas hameynnimadii buu xisaaban yahay weli waa la iska sii cuni karayaa fajirkan hadda laleeyahay labada liilan waa inay kala caddaadaan waa fajirka saadiqa ah ee salaadu ay ku dhalato weeyaan fajirkaas ilaa uu ka dhasho oo labadaas liilan ay kala caddaadaan iska cuna iskana cadda haweenkiinina waa iskala gobolgeli kartaan weeyaan waa naxariis ilaahay weeyaan uma markaas dabadeed markii fajirkaas uu dhasho oo labadaa liilan ay kala caddaadaan atimu siyaama soonka taamyeela ila leyla cawada inti laga gaaro fajirka dhalashadiisa ilaa cawada dambe ay ama habeenkeedu ka soo galo oo maalintaa qoraxda ka dhacdo soonkii taamyeela ila yidhi uma atimu siyaama soonka taamyeela ila leyla cawada inti laga gaaro walaa tubaashiruuhunna hala baasharina haweenkii wa antum xaal caakifuuna aad ictikaafsantihiin fi lmasaajidi masaajid aad ku ictikaafsantihiin qofku waxaa bannaan ee sunno ah masjidka in lagu ictikaafo gaar ahaan soonka la badiyo gaar ahaan soonka cawooyinkiisa dambe haddaba qofku kolkuu masjidka yimaado hadduu yidhaahdo nawaytu lictikaafa ictikaaf baa niyeystay inta masjidka uu ku jiro oo dhan cibaada loo dhigaya waxa akhristo ama yuusan akhrisanin walow haba seexdo cibaado ayaa loo dhigaya maadaama muctakif uu yahay haddaba kolkaa qofku muctakifka uu yahay masjidka ku ictikaafsan yahay waxyaalo badan baa ka xaaraam waxyaalka ka xaaraamta waxaa ka mid ah haweenkii la baasharidooda walaa tubaashiruuhunna hala baasharino hataa taabanina wa antum xaal caakifuuna aad negidihiin oo ictikaafsantihiin fi lmasaajidi masaajida soon iyo keyrkiisa isku mid weeyaan tilka taa xuduudullaahi ilaahay soodimihiisa weeyaan waa soodimaha ilaahay uu soodimeeyey uusan doonaynin in la dhaafo falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanina meeshii ilaahay uu xarimay waa meel sohdin uu dhigay oo dadka looga digayo laleeyahay ha u tillaabsanina lama galay weeyaan lama galayda ilaahay waxyaalka u xarimay weeyaan waa meel dadka ka sohdiman weeyaan marka waa sohdime ilaahay ilaahayna wuxuu farahaya in aan loo dhowaanin tilka xuduudullaahi soodimaha ilaahay weeyaan taasoo falaa taqrabuuhaa ha uga dhowaanina maxaa yeelay qofkii beerta soodinteeda ee xoolaha ku sharmeeya daadaajiya waxaa u degdegsanaysaa inay xoolihii beerta galaan oo markaa beertii dhexdeedii uu daajiyo beertii sidaa ku baabado sidaa dembi uu ku galo waxyaalka ilaahay xarimayna sidaas oo kaleeto weeya qofku hadduu usoo dhadhowaado aga maro inuu ku dhacaa la arkaa marka ilaahay wuxuuba leeyahay ha uu dhowaanina tilka taa xuduudullaahi soodimaha ilaahay weeye falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanina kadaalika sidaasa yubayinu allahu ilaahay u caddeeyaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka sidaasa ilaahay aayaadkiisa uga caddeeya lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan sida aayaadkaas soonka iyo axwaalkiisa ku saabsan ilaahay uu u caddeeyey yaa aayaadka qur-aankiisa ilaahay uu caddeeyaa dadkana u caddeeyaa si ay markaas u kala gartaan xaqiya baadilka dariiqa xaqa iyo dariiqa baadilka uu kala caddaado taasuna ay u gaarsiiso inay ilaahay ka cabsadaan lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan oo marka sidaa ay ku dhowrsadaan oo halista isaga ilaaliyaan cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 188 ee suuratulbaqara ka mid ah wuxuuna ku saabsan yahay axkaamtii mujtamaca muslimka lagu dhisayey gaar ahaan rishwada laaluushka iyo waxyaalo kaleetee nabiga calayhi salaatu wasalaam la su-aalayo bisha
xaalkeeda ku saabsan iyo ka jawaabitaankooda iyo caadooyin hore ee jiri jiray ee mushrikiinta u caado ahaa kolkay xajka gudanayaan iyo sida loo bedelay. ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ahaaday bilbaadili baadil ha ku cunina walaa tudluu ha laalaadinina bihaa bilamwaali xoolahaas maalyaalkaas ilal xukaami kuwa xukaamta ahee wax xukuma oo umuurihiinna maamula maalyaalka ha u laalaadinina oo ha siinina lita'kuluu in aad cuntaan darteed fariiqan qayb oo min amwaalinnaasi dadka xoolahooda ah bilithmi dembi aad ku cuntaan wa antum xaal taclamuuna og tihiin in aad baadil ku socotaan. ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dadkii asagoo la hadlahaya ha cunina maalyaalkiinna ha cuninada waxaa loo wadaa qaarkiin qaarka kale maalkiisa yuusan cunin si xaqdarra ayuusan ku cunin. xaqdarradaas oo ku cunahayo god kasta ama dariiq kasta ama jid kasta ama magac kasta ha lahaatee maalyaalka dhexdiina ah qaarkiin qaarka kale maalkiisa xaqdarra yuusan ku cunin. khiyaano, khish, xadid, dhac, boob, tilmaan kasta ay lahaataba si in xaqdarra ah qaarkiin qaarka kale maalkiisa yuusan ku cunin baa ilaahi leeyahay subxaanahu watacaala. markii sidaa ilaahi uu yiri haddana wuxuu raacinaya watudluu bihaa watudluuda bimacnaa walaa tudluu weeyaan oo laaba meesha u qadaran macnaha way ku cadfan tahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ayay la xiriirtaa. watudluu bihaa walaa tudluu bihaa ha raaricinina maalyaalka ilal xukaami kuwa xukaamta ah ha u raaricinina. raaricinta waxaa loo wadaa tudluuda waxaa weeyaan bimacna dalwi weeyo oo wadaanta kolkii ceelka loo ridaayo si biyo looga soo dhaansado adnaa dalwahu baa la yidhahdaa. wadaantiisii buu raariciyey ceelkiibuu ku raariciyey sidaa ayaa luqa ahaan la yidhahdaa. marka maalkaan hadda laleeyahay raaricinina waxaa loo wadaa laaluush bixinina laleeyahay oo maalka laaluush ahaan ha u siinina kuwa danihiina maamulahaya ee madaxda ah danihiina si aad dan gaara ugu fushistaan ha u laalaadinina. marka maalkaas sidaa lagu bixinayo laaluushka lagu bixinayo waa wax wadaantii sideedoo kaleeto oo qofka kolka wadaanta ceelka ku laalaadinayo dan buu rabaa inuu ku fushido biyo inuu kula soo buu rabaa. maalkaa kolkaa oo laaluushka loo bixinayana qofku wuxuu ku rabaa dan gaara in loogu dhameeyo ayuu ku rabaa. haddaba maalkaas cunitaankiisa baadil lagu cuno qof kasta baadilka ha ahaadee mancinteeda ilaahay uu dadka ka reebahayo aayaad badan ayaa ilaahay ku xusay subxaanahu watacaala. waxaa ka mid a aayaadkaas midaan hadda aan sheegnay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil. waxaa kaloo ka mid a aayadda ilaahay ku yiri subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ilaa an takuuna tijaara. dadka mu'miniinta ahoo maalyaalkiina baadil ha ku cunina ilaa maalkaas inuu tijaaro yahay oo raadi ahaan aad ku kala bedel qaadanaysaan mooye. aayad kale ilaahi wuxuu ku yiri aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naara. kuwa cunayaan agoonta xoolahooda si xaqdarra ah ku cunayaan waxay cunayaan calooshooda muggeeda oo naar ah ayay cunayaan. haddaba cunitaanka waxaa la mid ah tasarufaadka kaleeto waxaa
Marka
ilaanay marka waxa weeye qorraxda falkeeda iyo wareegkeeda ayaa sanadku ka radulaya waxa hoos galaya fusuusha afarta dayrta xagaaga qorraxeed ayaa hoos galaya bishuna ayana dhowrkeeda ayay sidaas oo kale gudataa dalbaysa ku dhamaysanaysaa ayaa ka soco dheer maalintiina waxa weeyaan ayaduna 24 saac weeyaan marka waqtiga ay bilaabanayso waa laisku yar khilaafaayo qaar waxay leeyihiin maalinta bartankeedu bilaabanaya ilaa maalinta kale oo waqtigaas oo kale laga gaaro qaar waxay leeyihiin qoraxa dhalasheeda oo waaga barigiisa ku bilaabanaya ilaa waqtigiisa kale laga gaaro 24 saac saas ayay ku noqonaysa cashirkeena maanta intaa ayuu ogyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 189 ee suuratulbaqara ka mid ah aayaddan qaybteeda hore shalay baan soo fasirnay qaybtaa oo ku saabsanayd su-aashii ay su-aaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga bilaha bishu markay dhalato iyo marka ay dhexda marayso iyo marka dambe ay rabto inay dhalato waxay u kala duwan tahay ilaahayna taa uga soo jawaabo wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj waxa weeyaan biluhu waqtiyo weeyaan dadka oo waqtiyo ah mucaamalaadkooda iyo noloshooda iyo cibaadaadkooda iyo danahooda xagga diinka iyo xagga dunyada leh walxaji xajka mawaaqiid iyo waqtiyo u sugnaaday wey taa shalay baan soo fasirnay qaybteeda dambe aayaddan ayana waxay ku saabsan tahay caado jiri jirtay islaamka hortiisa oo markaa islaamku uu baabi'inayo caadadaas oo ahayd mid oo naxsiyeysi ah oo ay ku camal fali jireen qurayshtu waqtiga xajka caadadooda waxay ahayd qofku markuu xajiyo guriga ridda inuusan uga imaanin oo ay uga yimaadaan guriga xagga dambe haddaan kolkii xajka xaggiisa ka soo noqdaan oo guriga u imaanayo oo safarka xajka uu ka soo noqdo guriga ridda kama ay soo geli jirin gaar ahaan dhammaan sidaa kama haysiniin baa layidhi kuwa la yidhaahdo alxims oo muxuu ahaa dadka reer maka ahaa mooye kuwa kaleetoo dhan caadadooda sidaasay ahayd kolkii xaj ka soo noqdaan guriga ridda ka geli maayaane xagga dambe ayaa looga furi jiray ka soo geli jireen guriga ama inta ay muslimiintaba yihiin oo xajka ay gudanayaan guriga ridda kamayna geli jirin waxayna ku tirin jireen taasoo inay khayr iyo samafal ay tahay ilaahay markaa taa waa ka reebaya wuxuu farahayaa guriga ama guryaha ridda inay ka soo galaan samafalkuna inuusan taa ahayn uu yahay samafalku rabbi ka cabsiga walaysa albiru samafalku ma aha bian ta'tu lbuyuuta guryaha in aad imaadaan min duhuurihaa xaggooda dambe aad uga imaadaan samafalka ma aha ilaahi leeya subxaanahu watacaala walaakina albira samafalku man ittaqaa biru man ittaqaa qofka cabsaday oo rabbi ka cabsiga laga helay samafalkiisa weeye oo wixii ilaahay faray fartoomay waxa ilaahay ka reebayana ka haray kaa samafalkiisa ayaa samafal ah ee ma aha caadooyinka jaahiliga in aad ku dheganaataan samafal ma ah wa'tu lbuyuuta guryaha imaada min abwaabihaa xaggooda hore irdahooda ah uga imaada wattaqu llaha alla ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani oo khayr aad gaartaani ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo faraya khayrka xumidana ka reebaya samafalku maaha guryaha inaad xaggooda dambe uga imaadaan samafalku waxaa weeyaan rabbi ka cabsiga weeyaan qofkii rabbi ka cabsada inuu khilaafo ka cabsada carada khilaafkaas ka imaanaysa ilaahay xaggiisa uga imaanaysa iyo ciqaabkaa ka cabsada u degdegsada daacada ilaahay iyo fartoomidda uu fartoomahayo waxa ilaahay faray ka fogaada waxa ilaahay ka reebahayo kaas rabbi ka cabsigiisaas ayaa samafalku yahay iyo iimaan mar haddii ay saas tahay imaada ilaahay leeyahay guryihiinna xaggooda hore irdaha ah uga imaada wa'tu lbuyuuta guryaha imaada min abwaabihaa xaggooda irdaha ah uga imaada irdahooda uga imaada rabbi ka cabsiga faridiisaa markaa la soo celinaya wattaqu llaha alla ka cabsada lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin manaa likay tuflixuu inaad liibaantaan
samafalkii ilaahay wuxuu ku xiray rabbi kacabsiga. rabbi kacabsiga natiijadiisuna waxay tahay liibaan ilaahay radihiisa iyo jannadiisa lagu liibaan. waqaatiluu dagaalama fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa ku dagaalama. aladiina kuwa kula dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayaan walaa tactaduu hasa xadgudbina. ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbayaan. aayadkan hadda halkan ka bilaawdayna waxay ku saabsan yihiin xagga dagaalka. aayaddan waxay ahayd baa la yidhi aayadihii ugu horreeyey dagaalka faridiisa. hal aayada ayaa ka horreysay wax dagaalka ka hadla. aayaddaasuna waxay idhantay un dagaalka. aayadda ilaahi yiri weeyaan subxaanahu watacaala udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulmuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. waa la idmay kuwa lala dagaalamayo in ay dagaalamaan ayaa loo idmay. sababta loogu idmayna waxay tahay in la dulmiyey, in laga soo saaray guryahoodii iyo daarahoodii iyo xoolahoodii iyo dhabankoodii iyo dhulkoodii laga soo saaray. sababta loo soo saarayna dembi ay geysteen ay ahayn ee ay tahay ayagoo yidhi rabbuna allah rabbigana ah, ka tegay cadaadkii jaahiliga ee kufrimada ka tegay. sababtaas ayaa loo soo saaray. dulmigaa la dulmiyey sababteeda ayaa loo idmay in ay dagaalamaan. aayaddaassaasay caddaysay. laakiin kayfiyada u dagaalamayaan aayaddaa kamayna hadlin. dagaalka ay dagaalamahayaan mid difaac leh oo kolkii lala dagaalamo miyay wax iska celinhayaan mise ayaga ayaa hujiim samaynhaya? aayaddaa ma caddaynin. aayaddaana caddaynaysa. aayaddan marka difaac bay ishaaraysaa. kolkii kuwa idinla dagaalamahaya la dagaalama ilaahay leeyihi. dagaalka asagee la farayna waxay ahayd intii nebigu soo haajiray ee madiine uu yimid oo markaa halkaas dowladda islaamka ay kaga dhigatay kolkaa gadaasheeday ahayd. intii nebigu uusan soo haajirin oo dhan dagaalka waa laga reebayay. kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaata waatu zakaata, sidaas ilaahay odhanaya subxaanahu watacaala. gacmihiina celiya oo reeba gacmihiina dagaal iyo waxyaalo ka reeba gacmihiina. salaada iyo soonkaba gudda, salaada ooga, soonkana gudda, muxuaha zakadana gudda. sidaasa ilaahay odhanayay. haddaba halkaa waad garanaysaa xikmada ee halkaa ku jirta. intii uusan nebigu soo haajirin islaamku waa firirsanaa. dadkii nebiga soo raacay islaameen way firirsanaayeen. waxay ku kala firirsanaayeen dadkii gaalada ahaa bay ku kala firirsanaayeen. qoyskii naftiisa ayaa isku dhex jiray oo wuxuu isugu dhex jiray dad muslim oo nebiga rumeeyey iyo dad gaalo oo kufrinimadoodii hore iska haysta ayuu isugu dhex jiray. markaa dagaal haddii la firo dagaalkaa wuxuu ahaan lahaa un dad isku wada dhex jira iyo qoys dhexdiisii ka dagaalamay oo muxuu ahaa sullad iyo hoggaanna aan lahayn ayuu ahaan lahaa. marka waktigaas ilaahay ma farin dadkii muslimiintaa dagaal. ayagoo aad loo dhibhayay, ayagoo aad loo rafaadinhayay, dagaalka waa ka celinayay ilaahay subxaanahu watacaala. markii nebigu soo hajiro madiine uu yimid oo dadkii reer madiine ay rumeeyeen, halkaa muxuu ahaa dowlad iyo hab muxuu ahaa hoggaan uu ka dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas dadkii wada hoggaaminayo oo markaa dadkii islaamka ay soocan yihiin oo magaalo iyo saldhig iyo muxuu isku duwnaan ay leeyihiin. markaasaa ilaahay faray dagaalkaa markay la faray oo ilaahay aayaddaas haddaan soo sheegnay idanka la sheegay. aayaddaanna waxay caddaynaysaa dagaalkaas ay dagaalamayaan waktiga uu yahay. ilaahay wuxuu leeyahay dagaalama fii sabiilillah, ilaahay jidkiisa ku dagaalama. ilaahay jidkiisaa ku dagaalamada waxaa weeyaan liiclaa'i kelimatillah, ilaahay kelimadiisa sarraynteeda taas darteed u dagaalama. waxaad kula dagaalantaan kuwa idinla dagaalamaya ilaahay leeyahay. kuwa idinla dagaalamaya oo dagaalka idinku bilaabaya kuwa la dagaalama. walaa tactaduu ha xadgudbin. taa macna weeyaan. ama dagaalama oo kuwa idinla dagaalamaya kuwa u diyaarkaa inay idinla dagaalamaan ee hubka idiin sita kuwa ha aadin kuwa aad la dagaalamaysaan. ha xadgudbina oo kuwa aan dagaalka u diyaarka ahayn, haweenka iyo caruurta iyo duqowda oo ayagu hubka aan soo qaadanin oo idinla dagaalamaynin, dadka rayidka iska ah oo nabadgelyada isaga nool, kuwa ha la dagaalamin oo sidaas ha ku xadgudbina. macnahaasna waa jira. macnaha dambe kolka lagu laqbeeyo aayaddan sideeda ayay joogto u tahay, nasakna ma u jiro. culamada qaarkeedna nasak baa jira ayay leeyihiin oo waktigii dambe waa loo idmay oo sida aayaddan dambe bay ishaarayso waqtuluuhum xaysu saqiftumuuhum ilaahi uu leeyahy. waqaatiluu dagaalama fii sabiilillahi fii sabiili iclaa'i kalimatillahi ilaahay kelimadiisa koryeelideeda jidkeeda ku dagaalama. aladiina kuwa kula dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya walaa tactaduu xadgudbina oo dadku kuwa dagaalka bilaabahaya ha ahaanina.
إن الله إلهي لا يحب مجعل المعتدين كوا حدقبايو أيغو قردرد بالله كوا مجعله واقتلوهم لايا حيث مال ثقفتموهم أدكيشا ماش أدكيشا كلايا وأخرجوهم بحيا من حيث أخرجوكم إذن كصبحية مرهدي دقالك أيغو أي بالله وإذن لا دقالما هيان meel kasta oo markaas dagaalka uu ka dhacayo kula dagaalama walow xaramka baha ahaatay ana xaramka xitaa dayda kula dagaalamaan caabilihii ee xurmada lahaa la dagaalamo iska celiya ka saara ilaahay leeyahay meesha idinka saareen wa akhrijuuhum ka saaro ka bixiya min xaytu akhrajuukum meesha idinka soo bixiya dhulkii maka weeye والفتنة فتنة كفر النمضة هي الشرك هي الظلم هي فساد أشد أثر عليك بدن من القتل بالكافر للدلو أما مفسكي للدلو الفساد هي فساد كيس أياك عليك طبعا هلك وحلو داوين يدرك المؤمنين ده حرمك دقال مسجد الحرام يدرك أصحاب فرمضة لها إن يكون دقالما ويلويني بلا فرمضة لدقال إنه لعو ويلويني haddaba halkaa mar haddii loo idmooliyday meel alle meeshaad ka heshaan kula dagaalama kulaay ka bixiya meesha idinka soo bixiyeen oo dhulkii xaramkaa ka saar mar haddii saasna ilaahay leeyahay waxaa la tusinayaa kufrinimada iyo fasaadka dhulkii xaramka lagu samaynayo bilow xurmadaha la samaynayo iyo dagaal la dagaalamo oo markaas dhulkii xurmadaha lagu dagaalamo bilow xurmadaha lagu dagaalamo dadkii layska dhiciyo oo gaaladaha lagula dagaalamo labadaas xaalo labadaba dhib weeye laakiin waxaa daran baa leeyahay fasaadka iyo kufrinimada in la dilo waqtiga xurmada lahaa gaalo ama meesha xurmadaha lagu dilo waxaa ka xun oo ka adayg badan oo ka foodxun ayaga kufrinimadooda walfitnatu fitnada ishraaka ilaahay loo sharig yeelayo iyo fasaadka allada la fasaadinayo fitnadaasa ashaddu adayg badan min alqadli dilin kii mushrika la dilo ama kii muxuu alla fasaadinayo la dilo fitnadiisa iyo fasaadkiisa ayaa ka adayg badan oo ka weyn ولا تقاتلوهم هل تقالمين عند المسجد الحرام مسجد الحرام كأكتيسا كلا تقالمين حتى يقاتلوكم انتهن كلا تقالمان في مسجد الحرام مسجد الحرام كأحديثة كلا تقالمان أدوك هقلابين اللي مسجد الحرام كأكتيسا تقالك هكو بلابين أدوك حرمدا إلا يهو إذن كلا تقالمان أو تقالك بلابان فإن قاتلوكم هدين كلا تقالمان مسجد الحرام كأكتيسي ودوك حرمدا لا يهو تقالك بلابان فاقتلوهم لا إله سبحانه وتعالى حرمة ذلك إلى لنتيس هي الدقالك يبقى بالله يعني كفر المضوضة وضرني كلا دقال لما لليه ذلك حرمة الحدية يجب كلا دقال لما كذلك كاسا جزاء الكافرين قال ذي جزاء لي اللي اسكفري أو لقد دقال لما اللي اسكفري أبال كذوي فإن انتهوا هدي حرام دقالك أي كهرا كفر المضى أي كهرا فسادك أي كسوة نقران ay rumeeyaan risaalada ilaahay uu soo diriyay nabigiisa ay rumeeyaan xaqa ay raacaan fa inna allaha ilaahay qafuurun kii dhaafa weeye raxiim oo naxariisto waa u dhaafaya wixii ay soo hayn jireen kufrinimadii fasaadkii fitnadii wax alla waxay samayn jireen oo islaamnimada horteeda ahaa waa ka dhaafaya ilaahay hadday ka haraan kufrinimadii iyo ka soo noqdaan fa in intahaw hadday haraan kufrinimadii ka haraan ee xumidii iyo fasaadkii fa inna allaha ilaahay qafuurun kii dhaafa weeye رحيم أن حريستو توضك أقبلها يسلانه وقاتلوهم لدقالما حتى لا تكون يحانبا فتنة يحانب لدقالما لك إلى اللقواية فتنة يفساد يكفرن ويفسد إلى اللقواية لدقالما قالت اسكعلي ويكون الدين دين كينو كهذا لله إله وهذا إله سبحانه فإن انتهوا حتى يهران كفر المدية فسادك أتحدث كاران لا عدوان وليس معنا إلا على الظالمين كوا ظالمين تقول كفر المدية أتحدث كسيدك النوية 10 كلمات انتهى سكوتي والسلام عليكم ورحمة الله
كعسل